ஒரு கிழமான இமாம் தோர் பண்ணிதே ஐயா ஒரு ஒரு எக்ஸ கசோ பாதி ஹாஜாலி உகசராய் ஓகல ஒரு எக்ஸன் ஐயா ஹல்ல உக காரை அரம்பி தல்க கஜிரை ஷிமா உகாஸ் வஹல்லிய ப நோகு தம்பேதி வர உகாஸ் ஹக்கு கசத சோமாலிய மான் மியா பேஷ ஹல்க லக காரிய வர உகாஸ் வல்லே ரவு மகோரதானோ மலாகங்க வேர்டதானே ஒரு ஒரு எக்ஸ ஐ ஷேக சோப மலாகங்க ஜர்ன மலன் டோங் வரத ரசூலுல்லாஹின் தி சோமாலிலன் வஹப மவுரு ரேச்சியன் வர இது ஆது வர எக்ஸ மர ரலு ஏதேல இரின ஷாப் லஷ கஸ் ஹம்சி மலா தஹாபி ஒரு கைதீந்திலே ஒரு எட்டது கைஸ்தா சில்லோ ஹாலி கிலாப் மாமூல் கவலேத்தது இத்தகால் பேலேத்தது டிக்கு குத்தாதனையோ சில்லோ ஹாலி அபஷது இடமத கலப் கிசிதாய சோபனை திஃபாயதோதி சில்லோ ஹாலி கரஹிய தடாய யம் நஹமத சி கர்டைஸா சில்லோ ஹாலி ஐனக்கி பதரி லஹ அமிஸம் லபகுன் இல்ல பாதன்கா சில்லோ ஹாலி வதுயின் கஹமரே ஜோக்டத உஹிரன் சில்லோ கார தோர ஷகஃப் யுத லபகுன் இல்ல பாதன்கா சில்லோ டமைஸ்திரோ தஸ்துக கரியத குத்தாஹை சில்லோ ஹகாஜி சியாசத அரிமா ஹதிபத ஏ வராக் வையர் பல சோபோத haddaba si dhamaan qodobadaasi kor lagu sheegay hal rasmi ah loogu helo waxaa la gaaray go'aan geesinimo leh kaasoo ah in xilka laga qaaday taliyaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir lana magacaabay taliyaal cusub oo dhalinyaro ah war waxa aad maanta oo dhan noo akhrinaysaan nuxurkoodu ma intaas uunba war taliyaasha saldhigyada la magacaabay saxda xaabeenimo facebook ay online ka yihiin war saxda dhexe shabaab wajifay maxaa iyaga soo jeedi facebook ammaanku sugi maaye waxaa kalo hayaad nimanku war habal dhal weyday aleela ku waala taniyow war laba sana kadib waa markii ugu horeeyay dawladda isku daydeen ee qorshe amni la timaado war sidaas ma ahayn 7 sano kadib waa markii uu horeeyay ee lix qarax hal maalin ay muqdisho ka dhacaan war sidaas ma ahayn waa muggii ugu horeeyay anigu in yaqarax ka naxay gadaal inuu naqdo gurigayga iska seexbay war waa markii uu horeeyay oo muuse beexi oo baarlamaankayaga u sheego inaan israafelayno war taasi waxa weeye waa barigii uu horeeyay oo bulshada xamar weyn ee badgu waxay saarkaan ar sidaas ma ahayn waa barigii ugu horeeyay bacmada oo qofsitaa ka adeegtay bakaaro war maahan waa barigi ugu horeeyso oo buskud suuq laga iibso war maana waa barigi ugu horeeyso bisado jirka aad kaabso war maahan sidii loo burburay oo shacabigu beel isugu duulay buunbuuniski iyo beentu waa nagu badnaayeen intaasaan ku soo koobayaa yaana sii badin yahuu war saas baahina ninkii gabay ku shiida yiraa yaanan sii badin ninkii oo u buuxaa ma rabo inuu ka baaqdo qaqayatayanay dhageysta inta ciidankii ciidan kale lagu horgeynayo oo dagaalka meeshii la rabay lagala bayraayo madaxda ayaa saantihiin kaaba filanayne iska daaya fool xumada waa laga xishoodaaye intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badin wargabaga cabdillaah kula tiriye maxaa qiraysaadu asagu qaqaaqdu leeyahay ana mirahan leeyahay wariyaha doktor masuus kula tagay in kala saaray maxkamadda gobolka Banaadir iskala her suuratul maidaana kala saarayse maidaa hadii la muuto midkiina tagay wale war ciidanka xooga dalka maanta madaxweynaha soomaaliya kormeeray madaxweynuhu meeqa doolaro u geeyahe mishaarka ma siiyey war kuwii diiwaangelisnaa muu booqday ama kuwii kale war ciidankii la rabay buu booqday aryaadhaha nin hadda ka hor duq magaalada muqdisho ka ahaay aa xaafad la deganaay burburiyey wuxuuna sheegay in laga dhigaayo qabuuro lagu aaso dadka dadweynihii xaafadda laga burburiyo mid ka mid aha wuxuu yidhi ow ninkii dhintay dhul waa hele halka dhaqmaya xaddahdeed ninkii dhintay dhul waa hele halka dhaqmaya xaddahdeed muga waxaanu fila madaxweynuhu ciidanka u booqda waa kuwii mushaar koora hele kuwaan cabahayo waaga aan shilin helin xaalad dahay warwarka naga dhex gelinine madaxweynaha meesha uu kormeeray waa wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta tababarka general gordon war madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga xafiis buu ku leeyahay maxaad kaloo sheegtoo soo kordhay war xafiiskiisa inta u socdaa wadooyinka la xiray maalin dhoweed waxaan daawanayay madaxweyne xafiiskiisa baaskiilku aada ama buskuleeti annagana keenna markuu xafiiskiisa u socda wadooyinka loo xiraya miya war dalan trump markuu diyaaradda raacay jidku waa la xiraa war xawaadley meeshii la dhahay takfiir aa degan ciidanku markay ka soo baxeen aa shabaab qabsada war shabaab iyo takfiir ma is qaabileen war xaggeedu kala wadaa waa dameer iyo labadiisa dhagoodi aryaa dameer haygala maslinna waxaas waa ku xamaaldaahi warwarkaa naga dhex gelinina na dhegaysta baabuurtii shacabkao dhan waa wateen kadibna waa isaga baxeen war baabuur ha qaateene dadkii ma ka badbaad war awowgood la gub waxaad ka hadlaysaan eega looma joogo madaxweyne asayid sheekh axmed madoobe madaxtooyo u dhex fadhiyaa eegan kade war axmed madoobe fikirkii cabdiweligaas ugu tegay muu wataa ama fikirkii kheyre uu ku soo shubay aryaadhaha fikirka cabdiweligaas waxa ku baxaya waa xaafe axmed madoobe waa ka badbaadiyey
ورما عوينا حاف حكومة النواضي النروحي صومة قبطون أجيء والعرض جوف عناء الدكتور سرا شريف حسن يجا معدي عبدول قاسك خلنجبي وما عوينا حاف حط الجامعة دي غير روح عسما ده ما عمل قبل هذي ده لقى فرجري ولي عرض ما يجلس كصابحين لفت جرين إيه وارق إيه باس أنت هكلا يقيم ده الجامعة ده سيك صابحين وريد جيست وركان يزين شيء جاينا رونج سوء وسير كريم أقول يا مستر غرفان قال مدوك أصعب حافنا دوس مرابو كصعب قال كأي كجدا أريا ورك هذا هدي رون لقو سوء جايو حات هدم بين لقو شيء فرور ما يصير بوس على سراكيل عدان أيام ما أنت مراكيب كتمت وعن لقو فرشير لقو هذا أريما برعد بغيتك فرور ما يصير عدان كمال كستو جو جاي كوين ده يرير بمال ما عن مقدسة الحس وجو شلا هنا الدرجير كتحصون بيسكو سورة ينشيل استالحس بيكوي من الليري وريه سورة يوم قال هذا قرح كدعي ورول جيد الحيسيال هو بلغو إلى علينا ما عارق دسك يا مصر أريانا هورك انت جوجسين تلت كان مقدشو مال تلحيس وقفي عنو مجرته بكتان هلقا إلى علس وحان شرين هذا تريسو لغو تعليسيو شبكاغا ندمعو كاغا ديغو تهورد نوريسا شمشدو وحي كاردا شرئي بوراني شرئوه يا مسؤول تقاه يو حيرك شرئيه ها ترترين واتل عسين يا حريقا تيديني فتا حال مسؤوليين تقوم ميريستا او غربا مسؤوليين تاريا هذا لا مسؤولي مسؤوليين تاريا وليا تكروه وليا لما سيما الله يزن دوري